وفكر بربلا وه وحقب ضيسيم تدوعن معها أهير جليان قيبا كم إذا دل يرد كن والمجال ده برع حرونت قبل كتجرل فكر كان هرومارينيد أويسكا وحقب ساعة أي واحد دل يرد أن كحدين قار كم إذا ودوين كهالبولها وها مجال ده برع لايد كيف تيمية ودوين كاس أو كرو قاضي بلعد مجال ده برع قدوميها قبل كتجرل مدن حمسة محمد عبد يا كرمير دي رجلينا كتجي برنامج كان هرومارينيد ee ay hirgeliyeen dhalinyarada magaalada Burco oo u baahan dhameystir iyo in gacmaha la isu qabsado sidii loo horumarin lahaa bilicda guud ee magaalada Burco Khalid Ahmed Mohamed Khalid Bakayle oo ka mid ah dhalinyarada mutadawiciinta ee keenay fikirkan horumarineed ayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale bulshada ba ka siiyay faahfaahin waxaana uu fariin muhiim ah u diray bulshada reer Burco barnaamijkani waa barnaamij aan ka yimi hal abuur ama fikir dhalinyaro kaas oo aanu hadaanu dhalinyarada nahay aanu ku doonayno inaanu qayb kaga qaadano horumarka gobolka iyo degmada maadaama oo ay muhiim u yihiin dhalinyaradu ee horumarada bulsho ama isbeddelada bulsho ee la doonayo inay sameeyaan dhalinyaradu annagoo ka duuleyna magaalada Burco iyo quruxdeeda waxaanu ka bilownay bilicda magaalada Burco inaanu qayb ka qaadano waxa gudoomiye qayb ka qaadatay oo si weyn loo shaqeysay shirkadda leerka ee hog waxaan idin ka codsanaynaa dhamaantiin baydinka isku duuban inaad barnaamijkan oo maanta bilow taagan oo ujeedadeedu ugu weyn anaga ay ahayd inaanu magaalada isbeddel ka bilowno in nalala dhameystiro insha Allah taala hadii shirkad tahay hadii gudoomiye gobol tahay iyo hadii bulsho kale tahayba waayo isbeddelka iyo horumarka inaga sameyn karna magaalada inaga u qaban karna cid kale uma qaban karto gudoomiyaha gobolka Togdheer mudane Xamise Maxamed Cabdi ayaa bogaadiyay dhalinyarada waxana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay wax wada qabsiga iyo isbeddelka ay dhalinyaradu ka dhalin karaan deegaankooda arrintanu waa tusaale wanaagsan oo tusaale u ah dhalinyarada runtii oo sameyn kara iyaga oo kaashanaya xoogooda iyaga oo kaashanaya maaragtay firfircoonidooda iyaga oo kaashanaya dhalinyaranimadooda inay wax wanaagsan oo mujtamacna faa'iido u leh ay ka qayb qaadan doonaan waan soo dhaweynaynaa waana ballan qaadaynaa barnaamij kasta oo dhalinyaradu ay ibo furayaan oo dan maaragtay oo hadday xagga bilicotay hadday xagga caafimaadka tahay hadday xagga sportska tahay wax kasta oo dhalinyaradu ay ibo furayaan oo ay ku muujinayaan inay heegan u yihiin inay wax la qabsadaan dadkooda iyo dalkooda iyo magaaladooda waan idinku dhiirigelinaynaa waxa inoo ballana dhalinyaro wax kasta oo maaragtay faa'iido ino leh inagoo gacmaha haysana inaan insha Allah bismillaahi baari aynu wada qabsan doono waxaan inuu insha Allah sameyn doonaa hawlo intan ka fara badan oo xoog loo adeegsanayo uu noqon doono dhalinyarada iyadoo runtii arrimahan oo kale ay dhalinyarada ka jeedinayaan ficilada xunxun dhaqamada xunxun maaragtay balwada nabadgelyo dareen ay sameeyaan waxay kaga waxtar badan yihiin oo wadankooda iyo dalkooda iyo ciidooda iyo magaaladooda ay kaga waxtar badan yihiin inay soo abuuraan ama ay curiyaan fikirro sidan oo kale saliima waad aragtay nimanka dhalinyarada waxay suxir saareen inay street lightskii wax ka qabtaan annagana waa naga ballan dhalinyarada reer Togdheer tallaabo kasta oo wanaagsan oo ay wax ugu qabanayaan magaaladooda oo ay tusaale ugu noqonayaan dhalinyarada kale khayrkooda inaan wax kala qaban doono Xariir Maxamed Koosaar Star TV